Gudiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta ka hawlgashay isbitaalka Al-Hayaad ee magaalada Borama oo isagu noqonaya goobta loo asteeyay in lagu karantiinimeeyo dadka uu soo dhiito caabuqa coronavirus COVID-19. Guud ahaanba haddii laga helo gobolka Awdal dad cudurkaasi uu soo dhacaa. Haddaba kulankani uu shir guddoominayay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Borama Saleemaan Xasan Hadi guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal mudane Professor Jeeke Cismaan Ciye iyo weliba sidwaa wasaaradda warfaafinta iyo sidwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba markii uu kulankani soo gabagaboobay ay la qaateen dhakhaatiirta kala duwan ee ka hawlgashay isbitaalka Al-Hayaad ee magaalada Borama guddigani ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa waxa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ay ka wada hadleen maayirka degmada Borama Saleemaan Xasan Cabdi. Waxaanu halkaasi ka sheegay dhakhtarkii Al-Hayaad Hospital ee loo qoondeeyey ilaahay naguma keenay wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulanay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaradda caafimaadku iyo qaybihii kala duwanaa ee DHBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkeen ugu hawlgalleen wixii baahiyaadkooga way sheegeen wixii fariimo xukuumadda sare kaga xilan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabaya ayay cadeeyeen kulley. Wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado xukuumadda sare faritaan u gaadhsiino aan isla qaadanay. Geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sheegay qalabka loo baahan yahay inay la wadaagi doonaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliland si looga soo taageero inteedii guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Hayaad shaqaalihiisii iyo dhakhaatiirtiisii manajerkiisii si fiican baan soo afkaranay. horena waxaa loogu qudeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. haddana waxaanu ka wada hadalay wixii technicality ahaa uu u baahnaa iyo sidii aanu doonahayn iyo sidii aanu dowladda sare ula xidhiidhahayn sida hay-adda laftoodaan ugu qaylin lahayn. ma dhammaystira xaaladda halka loogu talagalay iyo hawsheedu way kala kabaasti weyn yihiin waxaa loogu talagalay iyo waxaanu haynaana isuma dhowaa. runtiina shaqaaluhu waxay ka hadlayaan iyo doctors waa wax caadi ah. doctoradu waanu wacsi dowladeysan baanu u diraynaa warbixinta, laakiin intaan media u sheegayna waxa weeye arrintaasaan ka wada hadalay. isbitaalka Al-Hayaad ee ku yaala bariga magaalada Borama ayaa waxa noqonaya goobta ay dowladda Soomaaliland u asteysay in lagu karantiinimeeyo haddii ba ay dhacdeen kiisas gobolka Awdal iyo magaalada Borama ba laga helo cudurka coronavirus. Xuseen Atiye Jaamac Xuseen Gaafane, Universal TV, Borama.